Abdiqaadir Haaji Ismaaciil jirde gudoomiyaha ku meel gaarka ah ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa maanta shaaciyay inuu ka tanaasulay inuu u tartamo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Abdiqaadir jirde ayaa sheegay inuu xeerinayo duruufo badan oo ku gadaaman xisbiga mucaaradka ee wadani, isla markaana aanay jirin cid ku qasabtay inuu ka tanaasulo gudoomiyenimada. Abdiqaadir Jirde ayaa maalmihii u dambeeyay si weyn loo hadalhayay inuu tartan adag la geli doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyadoo dhawaan la filayay in xisbiga wadani uu shir ku qabsan doono magaalada Hargeysa, shirkaasoo lagu soo doono gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee 5 sano ee soo socota. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Asim News. Waxaan go'aansaday inaanan tartanka loogu jiro gudoomiyaha ka qayb gelin oo aanan tartamin sabab aniga ii gaara iyo marxaladda maanta xisbigu marayo iyo xisbigii oo maanta aanu ku wadno inuu noqdo xisbiga Soomaaliland ugu xooga badan oo xisbiga maanta ummaddu dhammi kusoo socoto weeye. Marka inaan jaanis siiyo dadkii kale tartamayay intaa dee waxaan soo ahaa ninka labaad ee xisbigan soo ahaa iminka 5 sanadood ku dhawaad. Hawl wixii aan qabanayna waan qabtay, ismalalihii waxbaa kugu baaqday. Xisbiga odayaashiisaan ka mid ahaa, hogaankiisaan ka mid ahaa, talooyin badan oon isbixiyey baa lagu shaqaynayay oo lagu guulaystay. Maantana waxaan go'aansaday xisbigu dee maaha nin keliyaa leh, 2000 nin oo xilkaa qaban kara xisbiga ku jira. Xisbigu goblan maaha, oo hebel iyo hebel iyo hebel buu xisbigu ku goblamayaa maaha. Rag badan oo khibrada iyo aqoonta leh oo nuqaarkood wax ka barbaarinay ayaa jooga. Marka waxaan go'aansaday inaan jaaniska baneeyo tartanka aanan ka qayb gelin ee ragga ila simanaya la midka ah ee xaqa u leh ee laga yaabo qaarkood inay maanta inagiga haboon yihiin haddii loo garto inaan xilkaa sidaa xisbigiina waan ka tegay maaha. Odayaasha xisbigun baa noqonayaa. Waxaan soo haystaa ninka xisbiga malaha ugu da'da weyn la maanta ducayeelkii baa noqonaya insha allah kariim. Marka caqabad kale ma jirto, waa dimuqraadiyad. Waa aniga iyo Ilaahay iyo qoyskayga cud aliyaa cud culays ugu saarteen ama igu saari kartaabadee nin culays la saari karo dumay way taqaanaan. 2 sanadood baan soo shaqaynayn mas-uuliyadaha ugu waaweyn dalka soo hayay. Waxaan gudo iyo waxaan galaba ummaddu way taqaanaa. Waa go'aan shaqsiga aniga anu una arkay inay danta xisbiga ku jirto in dad cusub la tijaabiyo sanadkaa inooga hadhay doorashadana in la isku lugudoodo oo xisbiga khilaaf laga ilaaliyo oo xisbiga la kobciyo oo ummad badan baa nagu soo socotay meel loo sii baneeyo aanaan odhan intaydii sii joogtay soomaal oo maragaagal xilkuna waa meerto riil la uma qabo xilada intaas oo sanadood baan soo hayay. Maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo? Maxamiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaasha. Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 eber 1 afar gees nasiib wanaagsan.